السلام عليكم أصحابتا subax wanaagsan maalin wanaagsan waa idin salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga ah mar dhow ismaanan arag cashar aan soo duubo waxaan soo gelinay casharo kale iyo wacdi iyo waxyaabo kale aan soo gelin jiray oo wanaagsan insha Allah haddana waxaan rabaa maanta inaan soo geliyo cashar ku saabsan English conversation oo basic ah oo wada sheekaysi ah meesha ugu hooseysa ah oo macnaha qof walba oo beginning ah ama bilow ah uu fahmi karo isagoo haddana English iyo isagoo af Soomaaliya labadaba waa isku turjumay marka insha Allah dhegeysi wacan ka faa'iideysi wacan soo dhawaada insha Allah waa bilaabeynaa okay halkaas markuu marayo waxaa soo dhahay basic English ama Somali conversation waa su'aal iyo jawaab su'aal English ah iyo su'aal Soomaali ah jawaab English iyo jawaab Soomaali ah marka sidaas ayaan isu daba dhigay inta isku kalarka u jeedaana waa hal su'aal ayadoo English ayadoo Soomaali ah iyo jawaabteedii marka insha Allah dhegeysi wacan Q waxa uu soo gaaray question ama su'aal oo English ah what's your name magacaa Soomaali marka waxaa lagu yiraahdaa asna waxa uu soo qaatay su'aal magacaa kadib answer waxaan dhahay waxa waaye answer Jane waxa waaye jawaab waayo oo Soomaali ah marka magacaa markii aan ku dhahay what's your name magacaa my name is Muhammad magacayga waa Maxamed intaas marka waa hal su'aal waa ka gudubnay qofka magaciisa aan weydiinay uu noo sheegay magaciisa in la dhahaa Maxamed English aan ku weydiinay Soomaali aan ku weydiinay English noogu jawaabay Soomaali noogu jawaabay marka haddana su'aasha labaad waxaan dhahay how old are you meeqa jir ayaa tahay wuxuu dhahay waxaan jiraa 20 sano jir ayaan ahay marka su'aasha hore English waxay leedahay how old are you Soomaalina waxay leedahay meeqa jir ayaa tahay weli waa su'aashii marka jawaabtii waxay tahay I am 20 years old waxaan jiraa 20 aniga waxaan ahay 20 jir ama aniga 20 jir ayaan ahay ama waxaan jiraa 20 jir Soomaaligu wuu iska macno badan yahay marka sidaas darteeda su'aasha labaad oo ah meeqa jir ayaa tahay oo English ah ayadoo Soomaali ah iyo jawaabtii oo ah I am 20 years old aniga 20 jir ayaan ahay marka su'aashii labaad sidaas ayaa ugu gudbay iyadana waa isku kalar u jeedaa intaas way isleeyihiin si dadka aysan confuse ama ugu wareerin darteeda u yeelay okay qaybta xigtan tageynaa su'aasha kale ee saddexaad do you have any sisters and brothers macno badan ay yeelan kartaa markii hadda la fiiriyo do you have any sisters and brothers dhowr nooc ayaan uga jaabi karaa laakiin anaga waxaan kusoo gaabiyey caruur ma kula dhasheen ama walaalo ma kula dhasheen ayaan kusoo gaabiyey sidaas darteeda marka wuxuu leeyahay yes I have 2 sisters and 2 brothers haa waxaan ila dhashay ama aan leeyahay oo walaalo ah 2 gabdhood iyo 2 wiil Papa do you have any sisters and brothers waxaan dhahay caruur ma kula dhasheen yes I have 2 sisters and 2 brothers haa waxa ila dhashay 2 gabdhood iyo 2 wiil isaga macnaha 5 ku ah okay Q what are their names alle magacyadooda isaga maadaama la wareysanayo laakiin magacyadii ayaa lagu hadal la sii weydiiyay what are their names magacyadooda maxay kala yihiin their names waxay kala yihiin ayuu dhahay Fartuun Sumayo waa 2 gabdhood Asad iyo Maxamed afartaas ayaa la tuuleeyahay okay ayadoo Soomaali magacyadoodu waxaa la kala dhahaa Fartuun Sumayo Asad iyo Axmed Papa marka sidaas darteeda marka qofka uu su'aal ku weydiiyo macnooyin badan ayaa uga jawaabi kartaa marka sidaas darteeda su'aasha afraad u dhaceena how old are they meeqa ay jiraan macnaha how old are they marka aragtid waa jamac mufrad ma aha waa jamac laakiin how old are you hada aragtid waa shakhsi laakiin haddii uu dhaho how old are they waa inaad fahantaa they inay u taagan tahay jamac ama wax badan ay u taagan tahay meeqa ayay jiraan they are marka waxay kala jiraan Fartuun waxay jirtaa 14 sano 14 years old Sumayo 16 years old Asad is 18 years old and Muhammad 20 years old ana sidii isugu xigaan tana u yar Fartuuna u yar Sumayo ku xigta Asad ku xigo waxa uu weyn Maxamed da'doodu waxay kala tahay Fartuun 14 sano jir Sumayo 16 sano jir Asad 18 sano jir iyo Maxamed 20 jir
su-aasha shanaad are they student arday miyihiin ama arday ma yihiin yes they are all they ah halkaas laga rabaa sorry halkaas they are okay they are all students okay haa dhammaan waa arday okay su-aasha kale ugu dambeysa waxaa waaye are they live with their parents ma waxay la nool yihiin waalidkooda yes they live with their parents haa waxay la nool yihiin waalidkooda what are their parents name maxay kala yihiin magacyada waalidkooda their parents name are Hassan and Fatima magacyada waalidkooda waxay kala yihiin xasan iyo faadumo sidaas iyo dhegeysi wacan waa ku mahadsantihiin soo dhawaada cashar subscribe like comment iyo share waxaa iga hilmaamina aad waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga soo noqon